madaxweynaha dowlad goboleedkan Shabeellaha Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe ayaa magaalada Jowhar ee caasimadda u ah dowlad goboleedkan Shabeelle waxa uu kulan kula qaatay laamaha amniga ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedkan Shabeelle gaar ahaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan oo la isugu yiraahdo Shabeelle kulankan waxaa ka qayb galay maadaama amniga looga hadlay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Shabeelle sidoo kale maamulka gobolka Shabeellada Dhexe taliyaha guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Hirshabeelle taliyaha booliska iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada midowga Afrika ee AMISOM ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedkan Shabeelle gaar ahaan qaybta saddexaad kulankan ayaa inta uu socday waxaa diirada lagu saaray dardargelinta amniga magaalooyinka sidoo kale Jowhar iyo Beledweyne oo ka mid ah labada magaalo ee lagu qabanayo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya sidaasi oo kalena Jowhar ay qayb ka tahay magaalooyinka lagu qaban doono dhawaan maadaama saacadaha soo aadan la filayo in la shaaciyo liiska xildhibaanada u tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Jowhar iyo sidoo kale Beledweyne waxay ka mid yihiin labada magaalo ee Hirshabeelle markaasi koobaad iyo labaad u kala ah madaxweynaha dowlad goboleedkan Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabana inta uu ku sugnaa oo weliba kursiga madaxtinimo uu ku soo fariistay howlgallada kala duwan ee ciidanka ay wadeen ay sii kordhiyeen waxaa sidoo kale la xaqiijiyey amniga guud ee magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Jowhar waxaa sidaasi oo kale socda dadaallo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo xarumihii danta guud ee ay ku shaqeyn lahaayeen ciidamada qaybahooda kala duwan waxaa sidaasi oo kale soconaya howlgallo kala duwan oo ay wadaan ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabeelle oo garab ka helaya midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedkan Hirshabeelle ee gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe Cumar Guux warbaahinta City Jowhar waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.